ee shaqada wanaagsan ay soo qabteen gudiga ku meel gaarka ee ka soo shaqeeyay sharcigan ee inta kadib mudane gudoomiye ee warbixinta ay noo soo gudbiyeen ee gudiga waxay noogu sheegeen qaybaha badan ay soo wareysteen qaybaha kala duwan ay soo wareysteen in dhammaantood walwal ay ka muujiyeen ee habraaci iyo nidaamkii doorasho ee 2016 oo ku salaysnaa in ergomarka ay wax soo doorato ee madana gudoomiye ee walwalka ee waan la qabaa waxaan dhammaantaan ognahay ee dhibaatadii soo gaartay ee ergooyinkii inaa isdhigaysanna fiicnaan lahayd dadkii wada hadlaya maaqaasi wax jiraane ee waxaan ognahay dhammaantaanada ee ergooyinkii 2016 wax doortay dhibaatooyinka soo gaaray in badankooda xitaa la dilay ee nimankii al-shabaabka ahaa dhibaato badan u geysteen waxaa kaloo ognahay dhammaantaanada ka dheregsannahay ee in ergooyinkii qaar ka mid ahaa ay u waceen shabaabkii oo badankoodana marka ama loo fidinayo cafis ama amar la soo siinayay qaabkii doorashada ay 2020 ay ku maamuli lahaayeen ama dadkii ay keeni lahaayeen marka doorashadii 2016 nidaamka haddii loo noqdo waxaa marka halis loo yahay in la helo baarlamaan marka uu u badan yahay shabaab ama la doorto marka madaxweyne ee shabaab ama wax fikir shabaab marka wato marka waxaan ku bogaadinaa guddiga nidaamka uu soo qarayo hadda maxaa la jiray one man one vote marka waxaanan ka ahayn one man one vote in waddankan uu ka dhicin muhiim yani bulshada soomaaliyeed 50 sano in ka badan wax doorasho maxaa la jiray qof iyo cod kama dhicin marka xaqoodii dastuuriga in loo celiyo waa wax muhiim oo meesha ku jiro intaa kadib mudan gudoomiye waxaan wax ka qabaa laba qodob qodobka 13aad doorashooyinka labada gole ee baarlamaanka federaalka sida hadda soo qoreen guddiga waxay tahay xisbiga ku guuleysan waaye doorashooyinka labada aqal codad u dhigma 400 tirada guud ee codadka ama 13 xubnood ee labada gole wuxuu luminayaa jiritaanka xisbinimo xubnaha la doortayna waxay u joogayaan sidii si madax bannaani ah ama axsaab kale ay ku bireen aniga qodobkan waxaan ka qabaa horta xigmadda ka dambeysa in threshold loo soo biyo meesha aniga waxay la tahay in aanan la helin qabiil ama gruub yaro intay isku imaadaan aanan suubsan xisbi marka si loo ilaaliyo midda aniga waxay la tahay 4 in laga daayo sideedii hore markii hore 700 ay ahayd in laga dhigo ama korba loo sii qaado si markaa maxaa la jiray xisbiya adag ee waddankii uu yeesho isla qodobka qaybta labaad oo dhahayso maxaa la jiray qaybta labaad dhahayso xubnaha la doortayna waxay u joogayaa sidii madax bannaan aniga waxay la tahay qofka markii la dooranayo oo lagu dooranayo magaciisa xisbiga in bulshada ay fiirinayso manifestoga ama ajendaha markaa xisbiga uu wato muwaadinka markaa bixinayo codkiisa bixinayo inuu u bixinayo ajendaha iyo boolisiga markaa uu xisbiga uu wato qofkii hadduu xisbiga ka baxo marka wuxuu ka baxayba dee sababtii aan markaa ku doortay marka qofkii xisbigiisa ka baxo xisbiga uu ku imaaday ka baxo in uu luus gareeyo ama uu waayo xubinnimadii baarlamaanka markaa dib loogu celi markaa maxaa la jiray doorashadii deegaankii waxaa qodobka 14aad muddeynta taariikhda doorashooyinka la qabanayo waa qodobka 14aad faqradiisa 3aad hadda wuxuu qoranyahay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka waa in ay muddeeyaan taariikhda doorashada ugu yaraan 180 maalmood ka hor waqtiga ay codbixintu qabsoomayso 180 maalmood waa 6 bilood 6 bilood ka hor waa 6 bilood ka horna doorasho haddaa la shaaciyo waddankii wuxuu gelaa marxalad doorasho election mood buu gelaa shaqooyinkii wada socdayna waa istaagaya marka aniga qodobka waxay la tahay in sidiisii hore markii hore uu ahaa loo soo celiyo waa in la shaaciyaa 9 maalmood ka hor ama waa 3 bilood waa maasanta.